السلام الله عليكم ورحمته وبركاته اسمقال واناكسن ميلول بواد جوكتان كسو دوادة دوني دا تواني فو واد كلاس عطان وراركي ودن بيه عالم كي صومالي دا انتب وحان هال كان دين كسو قد بينا وراركي لدوان او لحري رحا لدها هدب مركاسي كتاقان ودما دا دوني دا وحان هال كان دين كسو قد بين دونا برنامج لحري رحا لدى ودن كي ثوبيا يا وراركي ودن بيه عرمها دقال دا وحاك لاتو آن سو قادان دونا ورسحا فداد اي سوغا جوابين دولد فدرال كي توبيا اي تي بي الف وحاك لاتو آن هالكان كو سو قادان دونا قار كميدا ديگان دا ورمضا اي دريس كلا اه قوبتا هدا فقارها نقوطا دقال كو كسو عدو او هبين نما دي تحالي تاهيد عابسي درتاد آن لغا سيحنن وقضب بدا آن هالكان دين كو سو قد بين دونا حدي او ربي رالي كان نقضا دقيقة دا سو سعودا مقال كان أصحابتي نلسي وذاقة دينا عا بيج كدوني دا 24 فيسبوك فلو نغا صورها ونغو صوبير وقايب كان نغضا صاحب بدا كما نان كاي هال كاسي صاحب بدا نغلاين وغانا مهد علني نوني نلجوغان كوين نغو سمنا وحالينا يصور دوادا سيدا سلمي دا دينا عا يوتيوب كان كو صور دوادا إساقنا واتكو ما تنتهين دمانتين واتلادو تاريخ دونا اي كو بيغان تهي تدبادا بيشا سبتمبر إساقالات سنت كون يهي لبادا كون كو يلباتن كميلادي halka hijriguna uu yahay 1443 bisha labaad labadeeda kusoo dhawaada marka la too barnaamijkaasi oo faahfaahsan aan ku bilownay warsi xaafadeed ee kasoo baxay kooxda falaagada ee TPLF ayna u dirtay wadamada caalamka iyo jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ayay waxa ay ku sheegeen in deegaanadooda lagu baabayo macaluul darteed waxayna sheegeen in ay hayaan kiisaska in ka badan dhimashada 150 qof iyo kumanaan kale oo macaluul la ildaran dawladda ayayna ku eedeeyeen in ay dadkaasi dhibaatada haysata sabab u tahay arrimahan ayay horay way si ay iyagu sida ay sheegayaan waxa ay dawladdu hor istaagtay gargaarkii deegaanadaasi loogu talagalay ee bini'aadamtinimo waa sida ay kooxda TPLF hadalka u dhigeen waxay sheegeen in ka badan ilaa 3 gobol oo ka mid ah deegaanada Tigrayga ay macaluushani si toos ah u saameysay gobolada ay sida Goonida oo Xuseen waxa ka mid ah gobol aysan iyaguba gacanta ku haynin intiisa badan ee dawladda federaalka ee Itoobiya ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka amxaradu ay gacanta ku hayaan waliba iyagu ay sidoo kale ku eedeynayeen in Eritrea ay qayb ka tahay dadka amaba ciidamada halkaasii jooga ee gacanta ku haya waxay warkan qoraalka ku sheegeen in dawladdu ay markii hore too adeegyadii kala duwanaa ee aasaasiga ah dhammaan ka jirtay deegaanada Tigrayga haddana ay ugu dartay joojinta kii bini'aadamtinimada ee hay'adaha gargaarku ay gaarsiin lahaayeen deegaanada Tigrayga sida ay iyagu hadalka u dhigeen waxaa sidoo kale too arintani ay imanaysa xilli dawladda federaalka Itoobiya ITBLF iyo waliba qaar ka mid ah hay'adaha gargaarku ku eedeynayeen inay dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi u geysanayaan ayna hor istaagan yihiin adeegyadii kala duwanaa ee gargaarka bini'aadamtinimada ee loo waday deegaanada amxarada iyo sidoo kale too deegaanada Tigrayga iyo kan Canfarta intaba dawladda dhexe oo ka jawaabtay warsi xaafadeedka TPLF ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay qoraalka ka soo baxay TPLF waxayna xustay dawladdu inayna waxba ka jirin hadalkana wax macaluul ihna ayna deegaanadaasi haba yaraatee ka jir xukuumadda ayaa bishii July horey waxay u diiday war ka soo baxay qaramada midoobay oo lagu sheegay in ay macaluul baahsani ka jirto deegaanada Tigrayga ayna doonayaan dawladda federaalka ee waddanka Itoobiya sida ay hadalka u dhigtay in ay dadka iyo waliba halkaasi ay niyadda ka jabiyaan waxayna sheegeen in waxba kama jiraan ay arrimahaasi yihiin arrintani waxaa kale too ay ku soo aadaysaa xilli maalintii shalay tahay dawladda federaalka ee waddanka Itoobiya warbaahinta afkeeda ku hadashay dhammaantood qoreen in ilaa 100 gaari oo kuwa waaweyn oo in ka badan 3,500 oo tan uu raashinka noocyadiisa kala duwan sida ay gaareen magaalada ama kale ee caasimadda waddanka dawlad deegaanka Tigrayga waxayna dawladda federaalka ee Itoobiya sheegtay in dhibaatooyin badan oo halkaasii gargaarka ku qabsaday ugu dambeyn ay hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa
ونده او قابشان WFB اي هالكاسي جارسيسي راشين آد او ترابادان او لوغو تلاقالي ديگان دا تكريغا حوغاقا تي بيغلاف ايا دان كودا وحا اي مدوين كي ادن بييبا كو اندعون يان ان دولدو اي سيگار داد كودا وجيدو عيني سيرسيفين تا قايب كتاهي اديق يدا لغا غوستي لين تا داد كودا للاين يوه ايو غرغار كي او لغا هوريستاغي لكن انتبا حايد دا كهورتا جاه مصيبو ينكا الدولد دا فدرال كا يودن كا يتوبيا يو وزارة دا غرغار كا عيي دمان تو ديدين سدا ورسي حافدات كان هاد داو قدن بيي بايكو شيغن ولي وحاد نغالا سعوطان دوني دا 24 رجل وزارة كوحيغين كا إثوبيا عانا وزير كاريميها ديبادة ديمي كيمي كنون عيا وحا وكا قيب غالي حفلة دا قلين جبينة وحرادة قيدة مادة تابا باركا اي برشا لغلوه لوغو سو غبق غبية قيدة من ميلاتري اه وكا مينو قندونا قيدة مادة ميلاتري غا ودن كا إثوبيا وزير كا عيا قيدة مادة وحا وكا بغا دي سيدا عي وغو ديار سنيهين دفاع دالكا سيدا او شاقي وحا اونا وزيركو عديي ان اي قيب وين كا قادن دونان قيدة مادني دفاع دالكيس ديبادة ايو قدها انتباه او حلقان حالدة كالدوان او جهيا لبع شاكوهر هم باي احايده ماركي حرادة كاله اي هورسو اي كا قلن جبيان قيدموه آدو تيرابادان وحانا ماانتا حفلدة قلن جبين اه قيدمادة ميلاتاريغا اي او اي كوهلين ايي اما با حفلدة نكوهلين ايي ريز الوزارة كوحيغينكا سراكيل سرسري ووكا ترسان قيدمادة ميلاتاريغا ودن كا ايثوبيا او قيب وينكا قاتي توبرادة لسيي قيدمادة سي وحاكلته او حريق قيدان وكويا لا قلبيتك ودن كا ايثوبيا ايغانا عربس قيدان لوغوسو غبقبيي ciidamo kale oo qayb ka noqon doona sida ay dawladdu sheegtay militaryga waddanka Ethiopia sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee ANA ama Ethiopian News Agency waxa maalmihii la soo dhaafay ba Saudi diyaar garowga iyo tababarada kala duwan ee ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ay siinayaan saraakiil cusub oo la doonayo inay qayb ka noqdaan wasaaradda aan idhaahdo ciidamada militaryga waddanka Ethiopia dadaalada ugu badan xilligan wasaaradda difaaca ee waddanka Ethiopia ayay dul saaranta waxaana jira ciidamada in aad muddo in isbeddel weyn lagu sameeyo kuwii hore waxaana xilligan lagu jira wajigi saddexaad ee ciidamada militaryga waddanka Ethiopia waxa sidaasi baahisay warbaahinta afka dawladda ku hadasha dhamaantood oo soo xiganaya hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka waddanka Ethiopia magalada Kamise oo ka tirsan deegaanka Oromia xalay waxa ka jirtay cabsi sababtuna waxa ay tahay in deris ay la tahay magalada Disaya ee ay dagaaladu hareeraheeda ka socdaan ciidamada halkaasii ku sugan ayay wararku waxay sheegayeen in ay xabadaha ridayeen waxana baraha bulshada lagu baahiyay muuqaalo muujinaya cabsida magaaladaasi habeenimadii xalay ta ahayd lagaga hoyday iyadoo ciidamada militarygu ay rasaas cirka u ridayeen qaybaha kala duwan ee magaaladana ay ku gaafureegayeen taasi waxa ay tahay baa la yiri in laga hortago kooxda TPLF oo laga cabsii qabo in ay ka soo gudbaan xuduudda deegaanada Oromada iyaga oo kaashanaya qoomiyada qibitiga ee deegaanada Amxarada deegta taasi oo la sheegayo in qaarkood ay kooxda TPLF ku biireen dagaalkana ay qayb ka yihiin cabsida ugu badan ee deegaanadaasi laga qabo oo dhammaan dadka shacabka ah dawladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ba ay dareemayaan waxa ay tahay in xoogaga TPLF hadii deegaanka Oromada ay qabsadaan sidii aan idinku sheegnay barnaamijkii kan ku horeeyayba in ay tahay mid caqabad weyn noqon doonta dagaalka cabsida ugu badan ee xilligan laga muujinayo ayaa waxa ay tahay in deegaanada Oromada uu si toos ah u soo gaaro taasina ay culayska iyo xaaladaha kala duwan ee xasaradaha ku abuuray gudaha waddanka Ethiopia ay sare u sii qaadayso dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday hareeraha magaalada Disa ayaa waxay wararku sheegayaan in dhinacyadu ay si weyn halkaasii dirir ugu dhaxmartay una dagaaladaasi ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba isugu jira cid xaqiijin karta ma jirto khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadan
لكن دولة فدرالك هي وحي شكتين يقولوا وين دقال داسي كغارتي دادالك وقو بادان يا حلقة لقو بحنا يا سيدي كوحدة تي بيالف لوغو هرستاقي لها إنا يقبسطون مقال داسي وحاه أين معنى هادو تاي هدي أي تن قبسطان إن أي قيبنا أو ودن كي يثوبيا أي سوغة تورقوين تاسنا أي عقبات كن نقندون تو شعبك ودنك إيا حكومة ده انتبا dagaalada dhinaca deegaanada aan farta ka socda ay dawladda federaalka sidaasi la mid ah guulo waaweyn ka sheegtay sida ay baahineyso warbaahinta afka dawladda ku hadasha ee wadanka Ethiopia iyo sidoo kale kuwa taageera intaba intaasi aan ku soo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay xaaladaha wadanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh waad ku mahadsantihiin la socoshadeena.